miisaaniyad-sanadeedka Soomaaliland oo dhawaan oo daraskeeda ay soo saartay wasaaradda maaliyaddu ayaa maanta golaha wakiilladu ay duuduub ku ansixiyeen. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada ayaa ansixinta miisaaniyaddani buuq ka abuurtay, waxaana lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadkan oo qadarkeedu dhan yahay $326 milyan. Wariyaha VOA-da Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray. Furitaankii fadhiga maanta ee golaha wakiilada kadib, guddoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa sheegay in laba soo jeedimood hor yaallaan oo dulucdoodu kala tahay in duuduub lagu ansixiyo miisaaniyadda iyo in xildhibaanadu ay ka doodaan islamarkaana falanqayn kadib cod loo qaado ansixinteeda. Hase ahaatee, taasi waxay sawaxan iyo buu ka dhex abuurtay xildhibaanadii golaha joogay. Xildhibaan Maxamed Jaamac oo kamid ah mudanayaasha fadhigaasi ku sugnaa oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dastuuriyan ay tahay in laga doodo. Hase ahaatee, guddoomiyaha golahaasi ayaa sheegay in cod loo qaadayo, waxaanay mudanayaashu cod u qaadeen in duuduub lagu ansixiyo iyo in laga doodo miisaaniyadda sanadkan. Waxaanu halkaa kaga dhawaaqay natiijada codkii gacanta agaahayd ee loo qaaday. 43 mudane ogolaaday in lagu ansixiyo duuduub. 17 mudane way diideen in duuduub lagu ansixiyo, 6 mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhu ma codaynin, siyaasay miisaaniyaddu ku ansaxday. Miisaaniyad sanadeedka ay maanta ansixiyeen golaha wakiilladu oo dhammayd $326 milyan ayaa noqonaysa miisaaniyadda ugu badnayd ee Soomaaliland yeelato. Fadhiga maanta ee lagu ansixiyey miisaaniyaddan ayay kasoo xaadireen 7 mudane oo ka mid ah 28 xildhibaan ee golaha wakiilladu ka kooban yahay. Miisaaniyadda 2017 oo $326 milyan gaadhaysa ayaa golaha ka doodayay si xamaasad leh. Soo jeediyey in laga doodo, 60 mudane soo jeediyey duuduub lagu ansixiyo, 2 mudane way aamusay, guddoomiyuhu ma codaynin, waxaa ansaxay taa in duuduub lagu ansixiyo. Miisaaniyadda oo maalmahanba la isku haystay oo wasaaradda maaliyaddu ay soo hordhigtay ayaa dabadeetana mudanayaasha aqlabiyadda ee xisbiga kulmiya ay leeyihiin waxba ayaan laga doodina sida lagu ansixiyo. Mudanayaasha mucaaridka ee xisbiga wadani u badanina waxay leeyihiin ha laga doodo. Marka guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cir ayaa guddoominaya, waana aad bay u kulushahay fadhigan maantan oo kulaa. Miisaaniyaddu markaasi ku ansaxday 2017 oo $326 milyan. Dan Axmed Saciid Cige, BBC Hargeysa.